بسم الله الرحمن الرحيم في دمو ناكسن و ايرو تي في يو برنامج شدي انو كادي جلني وانت برنامج شدي وانك الله يوحوي هاي وحكوسات والك بنادر ساد الله سعطان لما انتين وحلا انسيحيي ان قبل كبنادر انو يشو اسمام القونية وحانا الانسيحيي سدحي طبن حبنوت ين قبل كبنادر ويالان ايو كواسو وكاقيب قل ايو ين اغال كسره ما داما اغال كسره وطاقين يهي دولت قبل هيدي ده مركا قبل كبنادر نوحال يري وعينو نقضو اسمام القوني وانو يشو برامش كينا اين عاو وحوك سابسين يا رماس مقابك وقبل كبنادر اين قف كربانو يقلق يبقى توباي فون لامر كميش قرين هاي اين وحي تلاي تسوالا ويقولت وا الى سو حدير كرتان ايميل كا اين irotv@gmail.com وا موها ابي او مركلا دين له سو مقامك قبل كبنادر مدة أيام لقدي إن وليبا مدة لا سوحة كوكبنات وحية هاي إن مدة دي أي سؤال واتي إن دورشون وده خدعة أيا وحا إن لو أولي سيدي إن قبل نادر نلفت تيسا وبوقو سي بدن لها وبوقي بدن وكجرو إن استيدي دي وده كيلا سمي دولت قبل ايدي دي لسمي وبوق بدن كجرو ayda oo ku jira dastuurkiyo qab iyo qoraal ah oo aan dhameystirnayn gobolladii oo tabasho badan sameeyay marka waxa la yiri in gobolka Banaadir asagana waa inuu ka qayb galaa qaybtaas hadii aan dib u fiirino in maanti markii la sameynayo dowlad goboleed waxaa si taxadar leh loo sameeyay in ama waxaa la isku doortay ama lagu sameeyay dowlad goboleedeeda nambarkii muxuu ahaa 4.5 oo ah qabiilada Soomaali qayb meelay ka koobin iyo meelahaas ay u kala degaan gobolada waxaa la sameeyay in reer badan meeshii macnaha waa la socota sheekada faahfaahin uma baahno 4.5 lagu qaybsaday marka in dad badan oo kasoo jeeda gobolka Banaadir hadda sheeganaya gobolka Banaadir waxay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwa kale oo isla Banaadir maanta sheeganaya kuwa cadcadheer waxay ayagana degan yihiin in Hirshabeel Galmudug Jubbaland waa la iskala qeybiyey mar hore waxaa loo qeybiyey dadka gobolkaas hadda waxaa jiro in waxa arkay xildhibaan fara badan oo ka hadlay ka dooday meesha golaha in shacabka ayga u hadlay inay yihiin dadka kasoo jeedo macna gobolka Banaadir at the same time waxay ka tirsan yihiin in dowlad goboleed ka tirsan yihiin marka maliswaalaya in dowlad goboleedyadina waa lagu jiraa intana dowlad goboleedka la rabaa in la sameeyo macnaha aqliga markii hore ahayd arintaas in laga fikiro laakiin meeshan waxa ku jira tactica oo mar hore loo ciyaaray si aanay tan ugu soo qayb gelin laakiin haddana waa loo ogolaaday ma aqaan sababta keentay because qof walba oo gobolka Banaadir maanta soo xaadiray wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedu ka mid yahay isla markaana wuxuu rabaa inuu kasoo qayb galo gobolka Banaadir waxaa loo ogolaaday 13 xubnood inay aqalka sare tagaan marka sidee loo qaybsan 13 xubnood alaha yaa qaybinayo yaa way dadka soo xuli doona oo qaybinayo waxa kaloo su'aal ah Muqdisho intay noqonay gobolka Banaadirna intuu noqonaa dowladda federaalka maadaama ay degan tahay gobolka Banaadir qaybtee qaadanaysaa deegaan ahaan ama magaca ka bedeli doontaa ana waxyaab badan meeshaas ku jiro laakiin sida loo qaybsan doono ayaa xoogaa cajaayib ah iyo cidda qaybinayso
hadii in aan fiirino gobolka banaadir soomaali farabadan, soomaali aad u fara badan degan, noocyo qabiilo kala duwan degan, ha ku kala tiri badnaadaan qabiiladaasoo isugu jira kuwo mar hore soo degay iyo kuwo mar dambe soo degay. Waxay kaloo isugu jiraan kuwo mar hore soo degay oo ku tafiir yaraaday iyo kuwo hadda soo degay oo ku ballaartay, kuwo maalgelin badan ku sameeyey oo dhowaan yimid oo maalgelin badan ku sameeyey oo aad u degan, iyo kuwo weligood deganaa oo tiradooda sii shiiqaysa, sii yaraanayso. Marka sidee loo fiirin doonaa, sidee loo qeybin doonaa gobolka banaadir marka la fiiriyo xaafadaha qaarkood? Sidaan ka dhageysanaynay xildhibaanada qaarkood ayaa waxay lahaayeen waxay ka sheekeynayeen maantadan ama baarlamaanka waxay ka sheekeynayeen xilligan in ay laba xaafad ahaan jirtay mar uu boqol joogi jiray. Macnaha histori aad u dheer, shan boqol kun dhowr kun oo sano ka hor ka sheekeynaya. Ummadda Soomaalida waxyaa badanaa ka maqan. Magaalada ma ahan inay mar walba magaalada dadkii magaalada sheeganaya magaalada inay xukumaan ma aha. Waxyaa badan la isku qaldaa. Dadka magaalada degan waxay ka qayb qaadan karaan shaqooyinkoos, way ka qayb qaadan karaan howlaha, waa ka qayb qaadan karaan madaxda magaalada, way ka mid noqon karaan. Laakiin waa inay ayaga soo bandhigaan shaqadaas, qof walba oo shaqadaas qaban karo in loo doorto ka muhiimsan. Inta la dhahayo anaa magaaladan u dhashay oo anaa wax qabanaya, because magaaladii waa u dhalatay, waa ognahay anada, waa ognahay anaga Soomaalida iyo dhaqankooda. Magaalada u dhalanay, magaaladan ku dhigaa, waxna ma ka qabanayay. Marka magaalada hadhow waa laga kala cararalay, waa laga kala tagaa. Marka muhiim ma aha magaalada inaad sheegatid oo islamarkaana xukunti muhiim ah. Maamulka guud ee magaalada waa ognahay hadda laftigeeda reerka xukumo oo macnaha oo mar walba maayorka loo doorto waa la ogyahay. Ma maayorka iyo gruubkiisa soo xulaayo, ma waxaa la sameyn doonaa odayaal, waxaa la sameyn doonaa oo magaalada ka kooban oo xaafadaha laga soo ruya la sameyn doonaa, ma degmooyinka cod soo dhiibayo. Waxaa muhiim ah 13 xubnood hadda waa la ogolaaday sidii loo qeybin lahaa. 13 xubnood yee noqonayaan? Ma waxay noqonayaan dad deegaanku ah meesha? Ma waxay noqonayaan kulley waxaa cad 13 xubnood inuu dagaal ka dhici doono, sidii markii horeba golaha shacabkaba lagu soo dhisay, iyo aqalka sare iyo aqalka shacabkaba markii hore dagaal iyo buuq iyo rabshi iyo lacag iyo qarashya lagu soo dhisay oo lagu soo sameeyey dadka hadda joogo. 13 xubnoodna waxay noqonayaan 13 xubnood oo aad u kulul oo runtii oo macnaha garabka lasla gelin doono. Marka magaalada Muqdisho haddaan fiirino, waa lagu soo kala hormaray, laakiin waa laga degayn, waa lasoo kala horreeyay. Nin saaxiibkay hadda kor wuxuu igu dhahay, anigu waxaan ku dhashay isbitaal Digfeer, anigu waxaan dhahay isbitaal Digfeer oo dhisan lahay arkeyno afatino, asaga isbitaal Digfeer ku dhashay. Isbitaal Digfeer anaa bilaabu dhahay dadkii lagu furaa maya, atika inuu martiina ahaa oo Digfeer somehow, oo wuxuu dhahay isbitaalka anaa lagu furay dadkii ku dhashay ugu horreeya. Anigana waxaan dhahay isbitaalka asagoo dhisan oo daawo loo raadsanaya leen arkay. Marka magaalada waa lagu soo kala horreeyay xilligay imaatay. Waa ognahay waalidiinteen hore, odayaashii hore aan ka soo jeedna dhammaanteen, odayaashii awowiyaasheen xoola dhaqatay ah geli jiraa la wada ahaa, meelo badan ay joogeen, waxay imaadeen Muqdisho saas ku yid, meelahaas markay shaqa ka bilaabaan saas deegaan ku sameeyaan. Marka haddii adiga awooga uu beri hore yimid oo xilli hore yimid, awoogii xilli dambe uu imaaday, laakiin magaalada waa wada joognaa, magaalada investment ku wada sameynay, lacagan wadagelinay, waa wada dhisinay, waa wada yeelanay, waa ka wada qaxanay, waa kusoo wada noqonay. Marka nasheeda ugu weyn meesha waxay tahay 13 xubnood sidee loo qeybinaa, yaasa qeybin doono, taas waa muhiimka.
wixii koman ah ama ee qofkii iga leb qaadanaya ama su-aal qabo ama dood qabo lambarka meeshan lambarkaas igala soo xidhiiri karaa. Waa free yahay hadda. Marka suaalka xubnaad waxaa waaye Muqdisho ma waxay noqonaysaa Muqdisho iyo gobolka Banaadir? Macnaha gobolka Banaadir sideed iyo toban degmood inuu yahay, sideed iyo tobanka degmood malaka, isagaba wuxuu dhigmaa gobol uu dhigmaa Malakal Zaraayo oo magaalooyinka xaafadaha. Dowladda federaalk waxay degan tahay dhowr xaafadood, ay degan tahay xaafada Wardigley, Bondere, Howlwadaag, Xamar Jajab, maanta meelahaasoo dhan dowladda federaalka degana. Intaas ma loo goynaa oo dowladda federaalka magaceeda ay qaadanayo oo Muqdisho ma ka madax banaanaane mise gobolka Banaadir macnaha ma banaana Muqdisho maa lagu magacaaba mise gobolka Banaadir laga magacaaba? Waxyaabahan in laga fiirsadaa fiican, maadaama hadda lagu dhawaaqay waxay la tahay inay dhibaato badan ka imaado sidii markii hore. Maanta isla maantadan xataa waxaa lagu dhawaaqay in dooro dhigi doono ilaa iyo 19 bilood in dib loo dhigo. Inta maamulka guddiga doorashooyinka oo ka hadlay baarlamaanka hortiisa ayaa wuxuu sheegay inaysan doorashada dhici karin loona baahan yahay waqti in lagu daro. Marka dowladda federaalka ay hadda joogto oo madaxweyne Maxamed Farmaajo madaxweyne ka yahay, waqti baa loogu diray adiga 2 years, macnaha sanad iyo 7 bilood aa loogu diray. Kabacdi marka doorashada waxay dhici doontaa 2022, meelahaas ku aadan tahay 2022 marka doorashada dhici doonto kolley gobolka Banaadir. Markaas wuxuu egyahay inuu noqdo maamul oo kasoo qaybgeli doono. Gobolka waxaa degan Soomaalida dhan baa isugu timid, 13-kaas waxaa loogu dhufanaa miyaa guud, sidii magici guud maa loogu dhufanaa mise dadgooni waaba la ogyahay baad inta soo noqon doonto doorashada samayn doonto ma dowladda federaalka samayn doonto ma maamulka sare dowladda federaalka mise waxaa samayn doona dowladda uu ra-iisul wasaare ka yahay khayre mise doosa samayn doonto. Codadka ma waxay kasoo bixi doonaan degmooyinka madiino maqaar ay qaadan doontaa, xamurweyne qaar may qaadan doontaa, mise meelihii lagu tilmaamay bilaabatay ay noqon doontaa codad ka socda? Marka kolley anigu waxaan u arkaa Muqdisho wixeedan la siiyey waa gooni, laakiin 13 xubnood oo Muqdisho la siiyey waxaan u arkaa inay buuq dhali doonto, sababtoo ah lasoo raaciya ahayd sidii loo qaybin lahaa. Waxaan arkay baraha bulshada, waxaan ku arkay dad badan oo aad u dhaaranayo hadiyana artas dhicin dhibaato sameynayo. War waxaa yaaba in Soomaalidu weli ma badaalin bano. Hadda ayaamahan waxay tahay ayaamihii loo dabaaldegiyey xorriyadii 60 sano. Weli waxaa isku haysanaa xubin iyo 2 xubnood iyo 3 xubnood iyo anagaa iskale iyo reerkaas iskale iyo anagaa kaga soo horreynay waxyaa badan saasaa la isku haystaa. Marka maqaabka gobolka Banaadir kolley wuu socday, maadaama loo sameeyey 13 xubnood inay uga qayb galaan aqalka sare doorashada meesha ka dhici doonta kolley moogi. Laakiin waa nasu diyaarinaynaa, waa arki doonaa arintaas barnaamijyada wixii gadaal kasoo sheegi doonaa si arrintu u dhacayso, iyo cidda macnaha soo dooran doonto iyo dadka kasoo qaybgalayo oo u tartamayo 13 xubnood.
in barnaamijkaygii maqaamka gobolka banaadir oo maanta aan kaga hadlayay siro ku kooban sidee loo qaybsan karaa sidee loo qaybsan 13 xubnood iyaa qaybna iyo muqdisho iyo banaadir siday noqon doonto hadduu ilaa yidhaahdo waxaan ka samayn doonaa barnaamijkan ka weyn oo dad badan igala soo qaybgalaan dad badan oo aada u faaqido siyaasadda gobolka banaadir iyo deegaanka gobolka banaadir iyo reeraha gobolka banaadir aada saan ugu dhiirandhirino iyo seen noqon doonto maalmaha soo socdo marka aad baa u mahadsan tihiin intii i daawanaysay iyo intii daawan doontaba meesha igala xiriirteenna waxaad waxaa meesha iga daawanayseen wuxuu ahaa ilo t v barnaamijkeeni maqaamka aada oo mahadsantihiin waa inoo barnaamijyada noocan oo kala